waa kulan ballaaran oo dhex maray uqaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Boohoole iyo waftiga ka socda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waftigan waxaa hoggaaminayay hoggaanka xogeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdinaasir Cali Soofe. Waxaa ka mid ahaa waftigan wasiirka xogeenka la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS Cabdixaafid Maxamuud Haybe, gudoomiyaha degmada Boo, saraakiisha ciidanka gaarka ah iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanka Boohoole maadaama gobolku ku yaallo gobol xuduuda iyo dhammaystirka heshiisyo beelaha deegaanka Boohoole ee horey xukuumadda dowlad deegaanku ay goobjoog uga ahayd sidii magaca loogu kala wareejin lahaa. Qaar ka mid ah uqaasha waxgaradka ayaa halkan ka hadlay. Intaa waxaa raaca sida ajandaha iminka xilliga aynu joogno hadalku waa iska kooban yahay. Wuxuu ku ururaana waa nabadgelyadii. Nabadgelyadii meel fiican bay maraysaa. Waddanka iminka nabad baa ka jirta, waa kala degan yahay, ol muuqanaya iyo mid qarsoon oo aanu ognahay ma jiraan. Hawlihii u dambeeyey sidii madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda saraakiisha ciidanku sidii ugu hawlgaleen meeshii la dhigay baanu saaka kaga warhaynaa. Wanaag u sii kordhay mooyaane wax xumaana oo noo muuqda ma jiraan. Alxamdulilah, maasha allah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay hawsha ballaaran, miisaanka ballaaran inagu haysay saaxa dheer arrimaha nabadgelyada uguna khasaaraha badnayd, uguna culayska badnayd dadaalka waftigii aad la socoteen ay ka geysatay iyo waxbixinta iyo meesha wanaagsan qiimaha badan ay soo gaadhay. Iyadana waa ku faraxsannahay, waana ka mahadcelinay. Halkanna sida uu caaqa kuu sheegay nabadgelyadu si guud maasha allah waa fiican tahay. Wixii hore aynu isla ogeyn ee aan ka wada shaqaynay wax ka dambeeyey ma dhicin. Wixii horena meel wanaagsan bay marayaan dhammaan xaaladihii maguhu. Haday tii dambe goob ahayd waa la dhex galay oo meel fiican bay maraysaa. Waqtigii loo qabtay waqti ka horeysa inay timaado baan rajaynaynaa insha allah abdullahi kariim. Tii hore reer Caysaadan iyo reexis u dhexaysay iyaduna sida taa aad uga wadbixiseen degmada Boox, tanna waa gebageba weyn. Walaysku xaggana u badnaa 420 halaad baa laga doonayey. Fadhigayga habeen hore aanu suuraysannay waxaa dhiman tiro aad u yar oo soo gaadha 19 iyo 12 iyo wax lamida. Halkaa waxaan odayaashii ku dhiirigelinay si guud yee 600 iyo samtigaba inay dul jooga. Hal baxday buu yeelanayaa, mid luntay buu yeelanayaa, kharash joogta baa ku baxaya. Inaan loo xanimlaan karin mar haddii gebagabo la soo gaadhay 10 halaad iyo 12 halaad iyo wax lamida ee la buureeyo maalmaha ka haray bisha. Saasaan iyagana insha allah bilahi kariim. Ama uqaal, salaatiin, waxgarad, odayaal, waxaan si gaar uga mahadnaqaynaa hawsha weyn aad soo qabateen oo saaxa dheer oo baha kheyr aad soo dhammayseen. Ilaahay kheyr ha idinka siiyo. Jazaakum allahu khayran. Hawshaas gacan ku qabashadeeda odayaashii la kaxeeyey, amniga sugistiisa, magtii oo ugu dambeysa iminka la wareejinayo, si gaar aan uga mahadnaqaynaa oo deegaanka uga mahadnaqaynaa oo weliba madaxweynaha ayaanu Mustafa Maxamed Cumar aan uga mahadnaqaynaa. Gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamuud ayaa dhinaca kale halkan ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey dadaalka waxgaradka deegaanka Boohoole. Sokodeen odayaashii beelaha laga doonayo magihiisa usoo dadaaleen iyo waqtiga yar ee hadda ay qabsadeen, waxaan ku boorigelinaynaa ku dhiirigelinaynaa in arrintaas wax kale yiraahdo ayaamahaas lagu soo koobo. Qolada degmada Boox say uga hawlgashay iyo say usoo ururiyeen isay qolada ula dadaaleen aad iyo aad bay iyaguna aan uga mahadcelinaynaa. Dhammaan dowlad deegaanka sida ay ugu foogan yihiin arrimaha inay wax nagala qabtaan nabadgelyada iyo isku haynta gobolkana aad iyo aad bay iyagana uga mahadcelinaynaa. Shaqadana waa si laba jibaari doonaa. Wixii kale inoo hadhayna dib baan kasoo tagni doonaa insha allah. Odayaashana annaga ballanta u qaban doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Hoggaanka xogeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdinaasir Cali Soofe ayaa gabagabadii halkan ka hadlay. Degmo, maamul gobol ilaa maamul kelilla markay hal yar dhib oo dhacdo xukuumadda saddexdii sano ee hadda lasoo dhaafay isbeddelku ka dhacay, madaxweyne Mustafa amaantiisa alaha ka ajirsiiyey waxa weeyaan in macnaha u istaagno aan waxaanu
kutalagalay meeshii macnaha dab yar laga shidaa inaan biyo aan ku bedelo biyo ku shubno marka inta nagu gacansiisay ee odayaasha ee fikirka xambaarsan waa garabkanaga waana soo dhaweynaynaa waan ka wada shaqaynaynaa inta kaleeto ee aan weli aragtida noocaas ahaa aan nala qaadanina waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku boorinaynaa inay macnaha nala fahmaan ahmiyadda ay leedahay wiil dhinta ay ciidamo soo celin karto wiilka nool baynu macnaha rabnaa inaan ka fakarno waxbarashadiisa caafimaadkiisa mustaqbalkiisa shaqadiisa inaan u diyaar garowno oo macnaha aanu hiigsanaan rabnaa marka wiilasheenna intii hore ay naga dhimatay yihiin ilaahay ha u naxariisto intii dambeeta meeshay doonaan baa joogaane inayna macnaha u guntanno sidaan macnaha horumarkooda uga shaqayn lahayn oo meesha macnaha hadda markay dhib yare dhacdo beesha oo lacag badan baa ka baxda xukuumadda iyo degmooyin oo laa heer kili laa heer degmana cidda ugu yare waa ninkii gaari shidaalkiisii iyo baalkiisii iyo abalkiisii la siiyey ee lasoo diro baa waxa ugu yara haddaan ama wax kaleeta iyo abaabul kale la gelin waxaasoo dhan macnaha inaan horumar uga faa'iidaysano baahiyo badan baa ka jira deegaankeena badan ee caaqil maxamed nuux uu leeyahay waan idiin caraysannahay waa tabasho macnaha la ogyahay waa wax la garanayo la wada ogyahay macnaha horumar la-aanta jid la-aanta waxbarasho la-aanta tabashooyinka goonida maxaa laakiin macnaha asal u aho sabab u ah macnaha midnimo la-aanta iyo iskuduubni la-aanta macnaha ka jirta beesha dhexdeeda buuhoodle cuqaasheedu ganacsatadeedu si goonida intaan ula fadhiisanno inaan ka tashanno maxaa ka suuroobi kara magaaladan buuhoodle ka howlgeli kara amnigeeda macnaha sugi kara haddaan bal ugu yaraan xadkaa kale iyo bahalkii aan laga hadlin xudunta ay buuhoodla tahay magaalada ay tahayba waxay u baahan tahay cid amnigeeda lagala xisaabtamo aan anagu macnaha wixii taageero aan aan siino haddii tababar loo baahdo iyo haddii bahalkii loo baahdaba aan xilligeeda ka wada hadallo loo diyaar garoobo laakiin waa cid macnaha hanan karta ka go'naanshihiina la iman karta lana aamini karo oo kalsoonideedu macnaha ay laa heerkaa gaarsiinta marka detail badan macnaha in la kala qaato bay u baahanaysaa